shir looga hadlayay go'aanka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Filla Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku taabsan waxa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdullaahi Axmed Catoosh. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ee xildhibaanadu carar kaga muujiyeen hadalkii ka soo yaray maanta xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Shirka waa mid albaabada ay u xiran yihiin ayaa markii uu soo idlaaday waxaa TV-ga Somali Cable la hadlay xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi oo sheegay in xeer ilaaliyaha uusan sifo sharci ah ku haynin xilkaas, isla markaana uu yahay hadalka ka soo yaray mid xadgudub ku ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada Soomaaliyeedna maanta waa iska wareysteen, waa noo timaadeen. Gudoomiyihii golaha shacabka Jawaari ayaa shir gudoominayay. Kulligood waxaa la isla qaatay inay gaf ahayd in lagu xadgudbay xasaanadii iyo maqaamkii xildhibaanadu lahaa, inuu ku xadgudbay nin aan dalkan u naxayn, nin aan ogeyn dalkan wuxuu soo maray, nin la kiraystay oo kure ku shaqaynaya. Marka waxaan leenahay meediyaha wuu hanjabay, toban qof oo kale oo siyaasiyiin ayuu airborka geeyey inayse ka bixi karin, xildhibaanadan labadaa u geeyey inayse ka bixi karin. Waan ogaanaynaa Axmed Cabdi Daahir haddii uu sharci darro qof ku celin kariya, haddii kale baarlamaa airborkana laga baxayaa, dadkuna waa xor, waana soo gelayaa. Ninka baxayana waa isaga, ninka baxaya oo dalkan ziyaadada ku ah oo yimid oo muwaadiniintan markay ka shaqaynayeen ku soo galay, soo xaluushay ayadoon vetting lagu sameyn, ayadoon la baarin, ninkan noo soo xaluushay oo hay-adaheenna meelihii u muhiimsanaa qabsaday waa isaga, isagaa ziyaadaa, isagaa dalkan ka baxaya. Marka xildhibaanada waxaa lagu heshiiyey in berri shir weyn la isku yimaado, in baarlamaanka dib loo furo ayay xildhibaanadii, waxaana furi kara baarlamaanka 15 xildhibaan baa codsan karta. Haddana warqadii waa la wada qoray. Waxaan rajaynaynaa in baarlamaanku dib noogu furmi doono maalmaha fooda nagu soo haya, lagana arrintan laga hadli doono duulaankan qaawan ee uu Axmed Cali Daahir ku soo qaaday hay-addii sharci dejinta, isagoo ajende dalal kale iyo ajende ummad kale isagoo wata. Marka arrintaas jawaabtaasa laga bixinayaa Ilaahay idinkiis. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha la isdejiyo, wax dhibaato ah weyn kan waa la isaga filan yahay, xildhibaanadu way isaga filan yihiin, dhib weyne ma jiro. Dadkii aad bay uga godoodeen runtii xildhibaanadii isku mowqifi wada noqdeen baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya. Ebel baa la soo weeraray, waxay la macadna tahay baarlamaanka sharaftiisii baa la soo weeraray. Xeerka xeer hoosaadka waxaa ku qoran baarlamaanka inaan xildhibaan la soo xiri karin, la baari karin iyadoon golaha baarlamaanka, golaha shacabka ogolaansho looga haysan. Bal fiiri, waan soo baarno yiri, soo khiyaano maahan, khiyaano weeye. Sharciga isaga ku xadgudbay sharcina wuu sheeganayaa. Marka arrintaasi runtii jawaabteeda ku habboon oo sharciga ayaan bixin doonaa. Laakiin waxaa weeye dalkan mudda ma aragtay dhibaato laysku dulqaatay, mudda sharci darro uu ku soo jiray dalkan, dowladnimadiisana lagama weecanayo, in xildhibaanada aragtidooda si xora ay u sheegtaana lagama weecanayo. Wixii ziyaada ku ah qarankana oo iyagu qaran dumis oo xaafisyadii dalka raba inay ummaddii iska horkeenaan bay rabaan, inay shacabkii xildhibaanadan ay soo doortay iyo dowladdii inay iska horkeenaan buu ka shaqaynaya Axmed Cali Daahir. Waayo ma oga meesha dalkan laga keenay. Ilaaliye Axmed Cali Daahir ayaa xilli maanta warbaahinta uu shir jiraayad ugu qabtay Muqdisho, wuxuu ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliya in xasaanada ay kala noqdaan laba xildhibaan oo ku eedeeyay dowlad dumis iyo in dalal sheeye lacag ay ka soo qaateen. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in ay jiraan mas-uuliyiin xildhibaano maalmahan ayaamahan dambe ku mashquulsanaa duminta dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya dhaqaale ay ka heleen dalal ajnabi si sharcigana loo horgeeyo, muxuu ahaa isheeg baaritaan dhammaystiranna loogu geysto. Labada xildhibaan oo magacyadoodu ay kala yihiin xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye, labada xildhibaan oo baaris dheer kadib xafiiska ay u muuqatay in ay galeen faldambiyeedyo u baahan in baaris lagu sameeyo. Haddaba haddii ay sax tahay in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya dhibaato ku hayaan horumarka dowladnimo ee Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay xeer ilaaliyaha qaranka, maxaa diiday in xasaanada lagala laabto xildhibaanadaas? waxaa markale ka jawaabaya xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi. Dowladda hay-addii u ballaarnayd oo madaxweynaha dooratay oo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada sharciga siisay oo Axmed Cali Daahir kan qaylinaya way sugayso inuu soo maro,
si sharciyad loo siiyo xeer ilaaliye uu noqdo waa baarlamaanka. Marka dowladdii waa annaga, nala kama ilaalin karo, nin dana kale wataa nagama ilaalin karo. Ninka raba inuu dowladda isagu isku aqoonsado oo isku ekaysiiyo, kaas weeye midka qarin dumiska, kaas weeye midka raba dalkan meel laga keenay. Dee maxkamaddii badbaadada ayaa hadda qodobadeedii uusan noo soo delisanay. Maxkamaddii badbaadada oo taliskii milatariga dalka keenay ayuu qodobadeedii axmed cali daahir keenay. Ma waala yahay meesha la joogo miyuusa garanayn? 2017 in la joogo miyuusa garanayn? Ma wuxuusa garanayn in dowladda dimuqraadiya dalkii ka dhalatay, ma dalkii federaal in la yahay uusa garanayn? Ma golahan baarlamaanku inuu golaha sharci dejinta oo sharciyada keenay inuu yahay miyuusa garanayn? Axmed cali daahir waxaa isaga qaldantay ilmaha yarkaayo xabsiyada uu ku xiro iyo xildhibaanada isaga qaldamay. Waxaa isaga qaldamay dadka masaakiinta ahoo inta jidadka laga aruuriyo xabsiga la ysaga guro, iyo waxaa isaga qaldamay xildhibaanadii. ninka marka hadda darsi uu qaadan doonaa arrintan waxbuu ku baran doonaa. runtii waxaanan isleeyahay wax weyn buu ku baran doonaa. Si kastaba haatee, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada ka dalbaday in ilaa iyo berito ay siiyaan, iyadoo xildhibaanadana go'aano rasmi ah oo ay ka mid tahay in baarlamaanka dib loo furo ay qaadan karaan, sida TV-ga Somali Cable ay u sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanadii maanta ka qaybgalay shirkaasi. Cabdullaahi Axmed Atoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.